fiican oo wanaagsan guud ahaan dhagaystayaasha hawada nagala socdo. Dhagaystayaal, waxa aad ku soo dhawaataan barnaamijkeenii todobaadlaha ahaa ee Amuuraha Soomaaliya oo aad aalaba kala socon jirteen radio wadajir radio baydoa, shabakadaha warbaahinta dafe.com, isha baydoa.com iyo baydoamedia.com. dhagaystayaal, barnaamijkeenna todobaadkan waxa inoogu marti ah Professor Maxamed Umar Talha oo ah xildhibaan hadda dowladda Soomaaliyeed iyo aqoonyahan Soomaaliyeed isagana lagu magacaabo Dr. Cali Xasan Cismaan oo ku sugan magaalada London ee dalka Ingiriiska. Dhegeystayaal, sida aad la wada socotaan aalaba barnaamijkeena, waxaan ku faaqidnaa arrimihii ugu dambeeyey ee ka dhaca dalka Soomaaliya, hadday aan lahayd xagga horumarada bulshada, xagga siyaasadda, iyo weliba howlgallada ka socda guud ahaan dalka Soomaaliya. Barnaamijkeena ayaan todobaadkan waxaan ku faaqidaynaa xaaladihii ugu dambeeyey ee gobollada koonfureed, gaar ahaan gobollada Jubbooyinka iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee halkaas ka dhacay. Professor Maxamed Umar Dalxa oo ka mid ah xildhibaanada Soomaaliyeed ee haatan ku sugan magaalada Muqdisho, ayaan marka ugu horeysa waxaan jeclaan lahayn inuu warbixin kooban naga siiyo hadduu wax kala socdo guddigii uu madaxweynaha u saaray arrimaha magaalada Kismaayo ama guud ahaan gobollada Jubbooyinka. Professor, ku soo dhawow. Professor, maxaad nooga sheegi kartaa guddigii madaxweynaha uu u magacaabay gobollada Jubbooyinka ee maalintii Khamiista ee laga hor istaagay inay gudaha u galaan magaalada Kismaayo? Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waan idin salaamayaa si aad uga dhantihiin baahda miidiyaha iyo jaaliyadaha Soomaaliyeed ee ku kala nool dalka Ingiriiska, Mareykanka iyo dunida qeybaha kale ee naga dhageysanaya. Guddigaas uu magacaabay madaxweynaha una diray Kismaayo markii lasoo celiyey wixii ka dambeeyey arrintiisu waxay ahayd mid dhammaan hay-adaha kala duwan ee dowladda midba arasi iyo si inay saameyn ugu yeelatay bulshada Soomaaliyeedna sidaas oo kale qeybaheeda kala duwan iyadana arrimahaasi hadalhaynteeda ay ku daran tahay balse dhinaca dowladda markaan soo koobo baarlamaanka Soomaaliyeed arrintaasi isagoo weli si toosa aanan uga hadlin haddana waxa madaxweynaha ay diisteen xildhibaanadu iyagoo guddoonka u sii marinaya in sababihii ay ku dhacday in ergo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya oo state ah si sharci sida intuu u diray ergo oo markaasi laga soo celiyo isla markaasna lagu sameeyo waxa lagu sameeyey aanay runtii ahayn wax waafaqsan nidaamka dowladnimo ayadoo halkaasina ay joogaan xoogag isugu jira kuwa dowladda taabacsan iyo kuwa dowladda iyaga macaafay gacansaar la leh iyo lafalkeeda ciidankii qalabka sida ee Soomaaliyeed oo isagana si toosa u hoos yimaada kala amar qaata dowladda. Marka arrimahaasi oo isqaban la ilaa iyo hadda ayaa waxay tahay arrin taagan lagina aan baarlamaanka toos oga hadlin madaxweynahana aanu kasoo saarin war iyo bayaan cad balse arrintaasi wixii ka dhashay ah fiidbaasmid aad u xun weli ay hoos taallo dowladda iyo inta kale ay khusayso iyadoo maantana halkaasi ay ka deeyeen wegii iijaad ka socda oo isla arrimahan dhacay iyagaana sidii loo maarayn lahaa ay rabaan inay door ka qaataan. Professor Maxamed Cumar Dalxa, aan kaa dhexgalo, waxaad noo sheegtay in arrintaas iyada ah ay aad u saameysay hay-adaha kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaad kaloo ka dhawaajisay in wafdi ka socda urur goboleedka IGAD uu maanta ka degay magaalada Kismaayo oo halka uu u tagay si uu u soo qiimeeyo amaba wax uga ogaado arrimihii ugu dambeeyey.
marka ugu horeeyso bal aan kuweydiiyey magaalada Kismaayo ma magaalo arinteedu ay gaarsiisan tahay in ururka IGAD uu si gooni ah uga hadlo ama wax uga qabtaba mise waa magaalo Soomaaliyeed oo hoos timaada dowladda federaalka Soomaaliya? Iyo haddii aanan isla yeelaynin Kismaayo inay tahay degmo ama gobol ama deegaan Soomaaliyeed oo ay dacaabsay, waajib ay tahay in arrinteeda iyo taladeeda iyo madaxbanaanideeda ay ka hadlaan dowladda iyo dadka Soomaaliyeed ee iyaga magac ahaan iyo muuqaal ahaanba aanan u baahnayn in loo micneeyo diimakaasi iyada haatan doonaysa inay ogaato ama ay barato, laakiin siyaasadaha isdiidan iyada ay kala wataan dad marka magac Soomaaliyeed wata oo had iyo jeer iyaga hadba baxday kusoo gadada xulufooyin kala duwan iyo magacyadooda kala wata ururo oo aan markaasi iyaga baseskooda dambe iyo ahdaaftooda markaasi aanan ka dhigmaynin masaalixda guud ee dadka deegaanka oo dhan ay wada husayso dana markaasi gooniha ku dhisan dowlado oo hadda iyagana siyaabo kala duwan iyagana loolankaasi usoo dhexgalay iyagoo kabo iyo xeelado iyo wejiyo kala duwan iyagana adeegsanaya dowladdii oo iyada laftirkeeda mar hore fududaysay in isbarbaryaacaasi uu ka jiro gobolka iyagoo loolamayo keliya cid weliba inay iyada u hesho fursad gobolkaasi oo ku caanbaxay khayraadka dabiiciga ah qaybihiisa kala duwan hodanka uu ku yahay ama ha noqoto dad hadii loo baxo ama haddii beri loo baxo ama haddii dhan kasta loo eego ee dalxiis la yidhaahdo, inkaba iyagoo qolo weliba ay doonayso inay iyada gacanta ku dhigto oo danaheeda gaarka ah ay wadato, tab kasta iyo xeelad kasta iyada ay ku hanan kartana ay samaysanayso cid allaala cidday u aragto Soomaali iyo qof aan Soomaali ahayn cidii iyada u fududayn karta inay gacan ka hesho si ay u gaarto yoolkaasina had iyo jeer ay tahay waxa fixanaha taariikhda 20-kii sano ee soo socday Soomaaliyana sharci la-aanta iyo fowdada ay ka taagnayd aan arkaynay in marba qolo maaratay iyada calanka meesha ka taagaysay ayadoo marna magac jabhadeed wadata, marna ayadoo magac beeleed wadata, mar ayadoo magac isbahaysi wadata, mar ayadoo magac urureed wadata. Marka maantana waxay taagan tahay iyadoo dowlad ka tirsan dowladaha geeska Afrika ee kusoo gashay magac oo markaasi amisom galaal laga siiyey ee ka turjumaya inay Soomaaliya gacan ka siiso kooxaha maanta ee ku caanbaxay in Soomaaliya nabadgelyo la-aan iyo ay ka ridaan bariskana saameyn ku yeelatay arrintooda, in haddana ujeedadii loo yimid mid ka baxsan oo haddana gaasay ilaa heer inay iyagii la yidhaahdo waxay samaynayaan maamul oo aanan u haysanin mandate in meesha ay ka taagan tahay. Marka isbarbaryaacaasi loolankaasi siyaasadeed, mid amniyeed, mid dhaqaale, mid bulshadeed ayaa waxaa jahawareer uu geliyey guud ahaan deegaankaasi dadkii asal ahaan ku noolaa ee rasmiga ah ee loo baahnaa inay taladooda u madax banaanaadaan iyo dowladdii Soomaaliyeed ee ayada inay u arrinsan rabay. Waad mahadsan tahay Professor Maxamed Cumar Dalxa, waan kuu soo noqon doonaa. Dhanka kale, Dr. Cali Xasan, waad maqashaa xildhibaanka waxyaabaha uu ka dhawaajiyey magaalada Kismaayo. Waxaa ku sugan dabcan xoogo kala gedisan, magacyo kala gedisanna wata. Waxaa ka mid ah ciidamo lagu sheegay inay ka tirsan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya oo uu horkacayo nin lagu magacaaban sida nagu maqaalaha General Saxar Diid. Mar haddii ciidamadii dowladda ay halkaa ku sugan yihiin, sidee bay ku dhacday in wafdi dowladda ka tirsan loo diray magaalada Kismaayo laga hor istaagay inay magaalada galaan, mise dowladda federaalka lafsad ahaanteeda ayaa wajiyo kala gedisan leh oo qaybo kala gedisan ku kala socoto? Ku soo dhawaada Tocaale Xasan.
الرحمن الرحيم حلمان سؤال من يا مقلني وحنو ملينا وحاس أرنتو وإردان سواء كبا حبير تاي ودن كانوا حوكي جراسانو ملينا احتلال وخوصا وليبا لسيرين وقرسوديا ورسو بالله كل هيو سغال بقول يسغاش نسد حدي نحي لباتن كي مارسو أو ماج ساو تقنان وحاجرة United Nations Chapter 7 قدر تصدن السلالات أفرتناد أفرتني ثواد أفرتني لبو أدسوا اللغة دواغ أهرقاس بحين إيجان إطمان أرور وقبيل عميش أسويمت دولد إيتوبيا حرقلسي مالتاس وإن لغة بالله بصومالي أخبرك بحي كجلت احتلال أما وسائد قرصون كجلت أرنت أمركا بحي كتر جميشة وحي سوس عدي مدلاس صومالي وحلو بسلينا إني إسكيبتو والله ما عمله بحجر وحرير وعدد ما حرق وعدد ببضان وعدد آخرات وضعنا لقى عيشينين وحبال للغلامة حساب تنكره مركز ساعة دراتي إنه المانسة إجب هذا ما عمولان إيه كينيا حد الشرعية إيه ميش كنت حتى عامسهم ما شرعية سنة نين لو شرعيين من نطعنا ودنا كيكت من نفط كيسة المعنى هو يا نوشري إن إيش حتى كيسة ما أعرف ما أدري كيسة إن كوسا قلا ودنا كاس لما سو عشان بعد لما سو ما إمرن أمي سو قلت له سرقة وقت ما حويني هراء شيخ شريف وتكال لي مركز دمر أرنت وايش كذا بودي مركز دل كان احتلال وأذر كجرا أرنت اللي ما كسيجا إسمار بريعة كلي معها وحفي وح كدر على سجى ودنا كان عنده نواكب حي ويقول تعالى أمد الصومالي سي أغيقا شامل لهم مركب واحد مسألنا خيرات كذا لغبا إلا بوبو وحتى بالله بوبي لكن سي حتى على الرامر كان إلا أغيقا واغو وودن كان طبان صنع وصوص عبدالله ديبا إيجاد بالله ديبا أيا قرشو يهي وعلى حتى يمفر بضان روحينا حليبان دلحة هيا معادك أرون لي هذا الكدتور علي حسن أنا أقول أن الله ما سيء هاي دكتوركو سيدا ربا مع ما هو وحي الله هاي دوب بيك دومي أبار أسي نسك ويردي بمعنى جيت كوين لوكا دوي باي مع سي يو عرسان كوكب حقيقات كوين marka uu booy ku dumo waxa caadeyska in abuuro dhan isku yimaado oo markaasii mid xididka ku dhega mid laanta ku dhega mid maanta caleenta ku dhega mid darfaha maagiraa asaga oo xabad xabad uu maarka dhulka uu uga dhigo marka haduu san booy ku dumi lahayn maarka geedkaasi weyn ma dhacdeen inuu abuur horta sidaa uu u galo Soomaaliya hadda sidaas oo kale dugub bay ku dumi ayay noqotay oo hadda abuur macayla isku yeeratay in qolo waliba siday doonto inay ku hamiso ay u timaado hadafka ay leedahay iyo istaraatiijiyada iyada ay wadato inay ka fushatana dadkeeda u fududeeyey maxaayeele kisimaayo haddii Soomaali dadka meesha ayaga ku nool iyaga Soomaalinimadooda lagu ixtiraamo inta degan inay maamul inay ayaga ay samaystaan hadiiba dowlad markaasi ay gacanteeda iyada inay wax ugu sameysa ay heli karto fursadaasi tiinama aysan dhicin dadkii soomaali u dhashay laftirkooda ee magaca qarannimadana wax ka sheegta ayaa ahaa kuwa hadba intay ayaga isbahaysiyo samaysta dowladaha la tuhumayana dabada la gala haddu markaasi kadibna ayaga oo yoolkooda u yahay keliya reer hebel ayaa meesha ka talinayo iyaga ayaa arrinta gobolkaasi u ah hormuud ayaa hadba wixii ayaga markaasi u fududeyn kara ama dowlad doonaysa inay ixtilaal ku sameyso ama mabaadii ku qotonta in la burburiyo dalkani hawataaro dadka soomaaliyeed horta haddaysan ayaga ku daadnayn ma dhacdeen waxa ka dhacaya goboladaasi keliya maahane soomaaliya idil marka maanta horta in dad kale la eego waxa ka horeysa anaga inaan sheedno oo anaga isku canaanano maxaa dalkeena anaga weliba goboladan koonfureed ee iyada meeshii soomaaliya barwaaqadeeda iyo bilicdeeda iyo magaceeda iyo populationkeeda
وحولي بالأوران كري إيادة يا أحمى على سيد بريورتي وعلى سيد هدارة إنا النقضان قوضها عن مانتا مرنة بيجين قد يجيبنا اللولان كسياسات كان لقالي كان أمنيات كان بوشادات كتاقن إدولي بنا أي أفضل دا إنا يفرع لصوبشو أولولي بنا أي كوهميسو إنا يمامل ولستو ورير كيدا هستيغية أما أي أسميسة تحلوفو ayay beeshooda maartay iyada u daneeyayso ama dhaqaale ama iyada dibadaha meel waliba iyada ay u marto arin iyada ay markaas ku hamineysa inay mar un maartay iyada ay noqdaan dadka si kastaba maanta ugu suurtoode dhaqaalahaasi hadii la boobayna boobka wax ku yeesha hadii la dhacayna dhaca wax ku yeesha hadii ummadaasi madax looga istaagayna dhinacooda kaga istaagta dadka horta arimaha lagu fulinayo mar waliba waa dadka magac Soomaalinimada sheegta laakiin dhaqanka ay ku dhaqmayaan aanan Soomaali sheega kuleen marka asagoo runtii waxa uu tilmaamayo doktorka aan arkayno inay hadafka kama dambaysta ay dadka ku soo adeegsanaya ayaga ay tahayna laakiin aniga waxaan rabaa in DA ama Masari ima aadan goyseen haddaadan geedkeyga kugu daadnayn amisaan horey uu iribo dabadooyki dumi aboor usiiniski werbidi mahadsanid brofesor dalxa haddana waxaan ku wareejinayaa saaxiibka Yaasiin Abikar oo ku sugan magaalada Toronto si uu noogu sii wado qaybaha kale ee barnaamijka Yaasiin adile waaye waad mahadsantahay Cabdicasiis brofesor Maxamed Cumar Dalxa aad iyo aad ayaan kaaga mahadcelinay waqtigaaga qaali aad na siisay waxaan jeclaan lahaa inaan dhowr su'aalood ka weydiiyo xaaladaha ka jira dalka Soomaaliya waxaan jeclaan lahaa mid ugu horeysa sida aan la wada socono waxaa tahay xildhibaan ka soo jeeda deegaanka Shabeellaha Hoose Shabeellaha Hoose waxaa ka jira muran badan oo ka taagan halka uu raacay lahaa asmaamul goboleed ahaan Shabeellaha Hoose marka aad fikrad ahaan maxaad aaminsan tahay in gobolka Shabeellaha Hoose lagu daro dhinacan Banaadir mise waxaad aaminsan tahay gobolka Shabeellaha Hoose inuu taagnaado lixii gobol oo marka hore ahaan jiray waamaasadaa Yaasiin runtii duruufaha Shabeellaha Hoose waxaa kama duwana waxa jibooyinka ka taagan keliya un dowladaha qaarkood ayaana weli maartay soo ku baaray moodaan sababtoo ah waxa iska jira siraac qabeli iyo siraac oo la tirkiisa xulufaysi sida aan dadka Soomaaliya aan sheegay wax la mid ah oo qolo weliba istraatiijiyad dooniya iyadoo wadata markaasi qaabkii ayada gobolkani ay u hanan lahayd ama iyada markaasi u maqoonin lahayd dadka asal ahaan deegaanka maartay degan ee loo baahan yahay taladooda inay u madax bannaanaadaan ama maamulkooda ayada sida ayay ku heshiiyaan inay u dhigtaan sida gobolladaba kale aan loo ogolayn marka loolankaasi ayaa maanta wuxuu qayb ka yahay in sidati Soomaaliya ka socotaba in had iyo jeer aan aragno Shabeellaha Hoose oo isagana maamul oo cagihiisa ku isgaaro oo heshiis lagu yahay oo dadkiisi oo dhan ay raalli ka yihiin inay adkaatay iyadana sidii loogu dhiso sideeda degmo waxaad arkaysaa dadkii deegaan ahaan ka soo jeeday ama ku noolaabo wax aanan iyaga oon haba yaraatay shaqo ku lahayn inaad arkaysid in hodeello ama meelo oo markaasi munaasabado loogu magacdarayo inay dad maamul ayaga markaasi goboleedyo ay la baxaan markaasi dhowr xuruufood ayagoo markaasi gobolkii ku biirinaya maanta hadafka iyo markaasi magacaasi ay la baxaan ama ha ku daraano mid bari ka timid ama ha ku daraano mid galbeed ka timid ama mid koonfur ka timid waqooyi haddii aanan shaqo kulayn waana waxna kala socon agoonyahanadoodii odayaashoodii dhaqanka siyaasiyiintoodii qeybaha kala duwan ee bulshada maaragtay ha noqoto xataa kuwa civil society-da iyo ugu jiro maalin walba adii aad arkaysid eedyo la sheegayo oo magaca markii lasoo qaadado Shabeellaha Hoose aan ka magnay marka Shabeellaha Hoose waxaad moodaa in cusubada raashinka lagu maceysto oo kale in qoladii dowlad oo inay maanta rabto inay wax un meel ayada ay lugta la gasho oo waxoogaa kheyraad lagu tuhumayo sida Kisimaayo oo kale oo iyagana gobollada hadda sidaan soo sheegaynay ee laysku haysto calaashaan kheyraadkeedii keliya un meesha la rabo in cid la wareegto iyada markaa halkaasi ay si gaara ama si qaab
بلد أما في قام بلد أما أوراد أما ما هي الأيرات على الصو مع تبحرو إلى هي أي مكان في الواقع في السطو وهم كان فينا أي كبيرته ما هي المكان وهي يدل أي أحد أما مد بقالي أما مد في أسرة المكان أما مد مكان أنا ما أدخل لفتي على معلم شاف أي كذا إذا تبت المعمل وحاسو إلى أي وحيين شبه الله هو سئل أنا قص كثيرة ومرنا عن جانب لا أقولين إن أي بدك سجيب الدقم كنول كلا يليين أما هل نقطة حتى الدولد أما هل نقطة إدي كلا مركز فرصة إلى شئنا إيارة ما في حلقة سيدي عمتا يكون هايسو مرغو ليبا غلبي يسكد بايدا إنه يتكتب إنه إيادا أي لصود حيسو برنامج أي لأوغارة أو دنجي مكاس إيادا أي لادا هاي أي دوني سنة دول كاسي أي كما مرتو وهي اللي خيرات أحنا فرق أي كشوفتو بسكي ديان كاسي كون ورانا أي أمغدان مغم ومرغو ليبا إيادا هو سيمانا بروفيسور دلحا جود أهان سيدا عن كور هينو بيلاها جرير ويني وحا اي دقيهين سقال كميد ده سيدي تونك قول دلك سوماليا حدنا سقال كقبل عن صوشيك ني وح مقالة كمالها مامورد اللو سمي دقموهين كاس ايكونو ليهين ارين تاس محاكم عنين كرنا ما ارين اي هلغان لان هاي سبا مستوى ارين جستو امد متقان اسكحرنا لان اي قد احضو دا والله يورتا بيلاها سوماليا بلا هان ما عندك ما ولا سنة وحيابها أودك معايا رنتي أنت فصدق أول شيء إلى هنا واحد من الجيران كوفر بدن وعندي رجل أنا هين هذا يا مرا يكون لين بركم الطال معرفي أنت ولا أي تهاي أي سجرة أنت معرفي نسيب أول شيء معرفي إنه يلا أود أيضا أمد قاله أما بنشهد إنه يلا وحكم عمران أما من أقوانه أيها الطوحيين بدك الصومالية هذا بذاته دقوة حيالة بي صومالية شكت شديريسو بيمك بلك إيه برنمارة وعلى شبه جرمه يا دول وليبا يدجمال وليبا يطولي وليبا بدك كمول وهي أحال الله عيان كل إيجا iskuti xigeeliya qadbo sida ayaga markaasi ay isu raaci karaan meeshii beel ku yar beel baa ku badan meeshii beel ku badan beel baa ku yar walowaliba sida ayaga raali iskaga yihiin ee markaasi ayaga ay rabaan inay wax u dhistaan ama isugu arrimiyaan ayay horta arintooda kaladooda ay waxa ay markaasi isku raacaan ayaa lagu dhimay lahaa maanta la isma tiriyo oo hebel baa badan iyo hebel baa yar ma arkaysid maanta laskuma qiimeeyo yaa wax soo saara iyo yaa wadanka wax soo geliya yaa qayb mugle ka ciyaara oo lagu qadarin karaa laskuma qiimeeyo size of land intee gobol baa dadkan ay joogaan ama imisa ma aragtay ee baaxad markaasi leh tayo iyo maaragtay tiro dadka ku nool ee loo baahan yahay in ayay kaga qayb galaan siyaasadda dalka awood qaybsiga qaybinta maaragtay ee kheyraadka dalka waxaas oo dhan idin waxaa moodaa waxaa ka sareeya nidaamkii maanta biyaha ee law of jungle berigii hore ka jiray in allaala ninkii xoogloo ariga xabaq la gooso marka maadaama dadka soomaaliyeed intii nabadaba jecel oo reer kasta ama beel kasta ha ka soo jeedaan ama gobol weliba ama deegaan kasta waxay yihiin kuwa iyaga arrintaasi ku ciilan ee aan haba yaraatee helin qadarin bulshadeed qadarin dhaqaale qadarin maaragtay siyaasadeed ee had iyo jeer inta qaybisa ee indhacadaysa ee xoogga wax ku raadisa ee sabqaladada wada ee wax burburinta maanta ku fiican inay iyaga mudnaan ay leeyihiin sida maahmaayaha qaarkood oo soomaalida ay ugu kala duwan yihiin oo dadna inay maahmaa ay tahay aad dareemaysid afdal walandaad halka dad kalena ay maahmaa ay u tahay qaybisa ma qado iyo ku qabso qali maysid iyo inda adeeg waara sumal ma garatay iyo nin iimaan allah uur buuxiya oo yiraahdo iyo sabraasad leh iyo nin ku maamaa uu yiraahdo cadkaan uu ku cunay ama ku iideeyey ma
maahmaahyahaasi isdiidan labtirkooda baryahan dambe dhaqanki ayaa waxay ku yeelatay luug oo ninkii sabra oo nacas u yaqaan ninna inuu imaan u yaqaano ninna hadee inuu u jidaystay buu faqitoonkii kama jannatado uu leeyahay oo xataa cadaadawadu inuu maahmaha bii asaga u qaadanaya inuu hayso halka ninna uu ka leeyahay tolkaayo ee xafloobadaabay hadlaysaa marka soomaalida dhaqan ahaan laftirkeeda ayaa waxay u baahan tahay in wax badan dib loogu noqdo waxaa yeele waxa burburay ma aha derbiyadii iyo digaaradii annaga noo dhisnaa balse akhlaaqiyaadkii oo dhan iyo waxyaabihii laysku qadarin lahaa ama diini ha noqoto ama dunyawi ha noqoto ayaa burbursan marka nin badan iyo nin yar iyo nin xoogya iyo nin tabar daran iyo nin samir badan iyo nin dagaal badan iyo nin maaragtay sidbursiina raalis iyo nin wixiisii xaqiisii ka sabra intaba soomaalida inay dib iskugu noqoto oo ayada dib isu saxda mooyaane cadaaladii ayaa waxay ku jirtaa maanta god mugdi ah dadkii kasoo saari lahaan haddaba dadka isku haysta meel weliba ee nin waliba aniga kusaatama Professor, su'aasha ugu dambeysan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo waxay tahay Soomaaliya waxay soo martay dhibaatooyin badan iyo dagaalo badan 22-kii sanad la soo dhaafay haddana sida inoo muuqato ma jirto qof fahmay waxa marka hore isaga hor yimid ama marka hore isku dagaalay ilaa hadda waxaa la wadaa sida hadda aragno wixii dhibaatadii bilaabay 22-kii sanad la soo dhaafay wadankan hadda waxay isku raaceen inay sameystaan wax la yidhaahdo federalismo ama mataqaana gobol kasta inay maamulka ay sameysato dowladda ku meel gaarka markii ay jirtay waxay magacaawday wasiir arrimo gudo oo qabanaya howlahaas laakiin haddii aad eegto wadamada federaalismaha ku dhaqmo badankooda ma laha wasiir arrimaha gudaha waxay leeyihiin wasiir la yidhaahdo wasiirka oo federaalismaha oo mataqaana isku xira gobolada iyo degmooyinka iyo maamulka ma isoran karnaa marka maamulkan hadda haddana la sameeyey wasiirka arrimaha gudaha keliya wuxuu noqonaya mid dekretooyinkiisa kusii badiya gobolada shabeellaha hoose iyo dadka mataqaana dhibaataysan iyo baayo bakool iyo dhulkan mataqaana ay degaan dadka aan ka hadlin dhibaatooyinkooda inuu mataqaana usii magacaabo dad aan u dhaqan goboladaas mise waa mataqaana wax la raba in cadaaladii iyo sinaantii soomaalinima ay soo celiso qofka sa deegaankiisa gobolkiisa kuga kahad runtii horta ilaahay subxaana watacaala umadiisa inuu soo hanuuniyo xaqa uu kuso isaga waxba kuma aha laakiin dhaqanka hadda jira waa mid runtii wax badan u baahan runtii wax laga bedelo hade waxa waaye roman hadda waxaa la yidhi lam tubna roma fi yowmi waaxid magaalada romana maalinteeda laguma dhisin meeshaan burburinta way saaran tahay 22 sano iyo ka badan iyo ka xagga xataa 60-kii marka laga soo bilaabo ayaa soomaalidu cadaaladdarada way la kowsatay ayaa dadka bari soomaalida ay aaminsan yihiin markaad fiirisid kuraastii markii la qiiminayo 60-kii gobollo iyo degmooyin waa cadaadkaysa oo iyaga shan jeer gobol jeer kusoo laablaabma haddana degmooyinkaasi kuraaska la siiyey iyo kuwa markaa hadda iyagana markaasi loo qoondeeyey inaysan shaqo isku lahayn deegaanadii ayaa xataa markaasi waxay iska ahaan jireen baa lagu leeyahy dadkii deganaa dadaanan ahayn inay ayaga ay boobi jireen kuraastooda ay kasoo geri jireen sidaana baarlamaanka ay ku imaan jireen waxaa keen cadaalad darada soomaalida waxaa moodaaba in talyaani iyo isticmaarkii inay u dhaafeen oo mahda aniga afartan garaashinayo degine sida afrikaba markii ay ka baxeen xuduudahooda iyo iyaga iyo maasi madaxa isu geliyeen oo wax qasan ay dan weliya marka soomaaliyana meesha inka nugushahay iyo aakhira taakeeda meesha laga dumin karo ayaa waxay u noqotay bartilmaameed inay waxuun aakhir saaca ama muddo maaratay hadday jeeto inay dib iyada isu qabsato ayaa waxaa moodaa inay u ahayd wax uu maratay istraatiijiyad ahaan oo nooga tagay isticmaalka oo gabyaaladda iyo maanta waxyaabaa la xiriira nidaamka qaabka daran ee gobol ma dadka asaga ku nool ay jecel yihiin in ayaga aman loogu dhawaan xataa haddii ayaga ay shaqo bixintooda meesha ugu hooseyso uu yahay ninka markaasi xaaqa dhulka ee isbisiina loo yaqaanaa ku talyaaniga in aanan kale aanan la siinin dadka deegaankaasi mooyaane halka deegaamo kalena ayada ay isla dadkii doonayaan ee gobolkoodii in aanan qofkunaaanan iska siinin wax hawl ama wax shaqa ah haddana inay doonayaan inay iyaga ay noqdaan kuwa ka arrimanayo ama
زوجي دوسة ترى يقوى ما مكافي طبعاً يعني يعني مثلاً والله كلو أنا يشتكي كلهم مركا كذا كل اللي يجي أنا يسكله خلاص أبدا كتاركي حتى وحضرة كنت المعمل من سومالي أصل أطفال دوات الساعين ولين أولي أما في أنا كل بسني في عندنا هنا مركا هدي عدالة نوع هو أقوم شرط إلهي وما بيشاء والسمين قلوا له بيؤمن به إن أخ كتر واحدة أنا نجرين أودا كان لاطين ماذا أبو طيب سيسا كان في أسرار يقام لك عليه كل إيه وحي وحضر شيء يروح المعلق إيه وحي مكاسي شكولنا معمولا هدي واحدة خد السنة يانا في جيدة هدي مكا واحد جسرية لا تنينك أما دولة بحي هم نقطه أما دولة صغرة وهم نقطه وعند أمة بأسجيس إيقين أي إسخي احترامنا يا نبيلا سوما ليه فضر السماء احترام نسو دولد بحنا وطان هل أسوء أمني كان وحتى أبو أخشد برسينا بذلك فاركودا إنت إيكو فكريان أيها إن وفودين أيها إلا هاران بذلك كالانا وفودين إن إلاجه شان وحي أهان إن شان سوما ليه يريد الحريق جيب عن دمانين من كجيرت استعمارك إيه إنت كل الله هذا الهيونة مركز وحي هيليان فرصت أي قصر بحضران صوماليان أي مكان في إسكوبة إيران مثل أي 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 إسكوبة عبدين كران مركا يا مركا زهلو من صومالي من أقبق وحي سكوري بقى إسقدرين بقى عدالة يسنان بقى وبقى الدين بقى يبدل إن معركي لو معركي بين خيس نظام كيسة يسيادة بيسة أما سبرينة كيسة أو بابا وحولي بعلامة سؤال أي إسكتال مانيان مركا فضر ألكا وحاكاها ريسو إنه يشيس لغو النقضة فتكا وفي كل شيء أنا حدانا عد إسكو احترامتا إسلام الكاسنا لما قول كده قول كده وقورا يدستور لليهي لكن مركا في إسرائي كارا ومركا في سميسان كران ستيت حدث لكن واسكد احمران تاي بس واحد احبقيني وغلو يدرامو هذه في صوماليين ما يقولون نورالان نورالوه وصوماليات كالآمن بيدنين لكن بكي ديانك بجناء هرطو دي كل مولاء الهي ناشا في اوبرتين ايجا اي هذا بكي اصل عام ناشا كسر جيري كل يوم مكا هو شيء تغي أما هو كلا سوالي لا يدونه إن يدك أسمان شيء كسارا يرى النقطان مكا كل ناشا في كأها معرفة معرفة سياد معرفة سياد مكا إذا حل سفير في أرض قوم فما لساكنيها سوى الرحيل ومن ذكرنا عليها بالسوالي إن يدك بغن دولا أوقحان بقول الله وكل الصومالية حريو أي جلان بلما بي أي لها ينا أي كعرران هو خلال بلما بي أي كعرر يعني وشي أي لها ينا همتلو بي مالكو بي جده بي بيره بي أيغان عيني لماذا أيغان إسكفاتان سنة أمرك نيول بأي الغد وهي أي من الصومالية إسكفر أيها من تعرف في شيء ومنك الصومالية أو إسكد أيها مركا صوالي وغفت كير انشاءه فربنا لسكوله هذيه وفعليها كهر ايضا وحيث يسكيه دي انتعنا بسنين حالينا دي مانت اللي يدارو قيس راعانو قول هبل ايه قول هبل ايه قول هبل قبل ما قاركوه حلقي عبا انا يفضيب بها انا اسراعان حيا لدات كوري يديران كوري دات مركاسي طلبوا بيارين كوضا ايه دا عام وحبات خزاها اللي اسلام ادو اسويه المادان ايه وازجال وحسام يسنكر ايه جرا بما انك في والله قد حجراء والله كالحياة وديفايد ان رولي في استعمارك وكتك الايام نودا ان نظام دولوين مرنا لو اديكسره مرنا نظام قرورين لو اديكسره مرنا نظام جفرين لو اديكسره مرنا نظام حلفيت لو اديكسره حدو سيناريو اصب اللي ليه يبكى في والله ورينكرا ايه روحك تكريسا ايه والله لب التالي haddana waxaan jecelahay inaan ku soo wareejiyo walaalkay Ilyas ma sani diyaasin abi karali aan dhageystayaal waxaan ku gudujirnaa wali barnaamijkeeni waxaan wuxuu na maraya qaybiisa dhexe aan
هدي أن سؤال ويديو أقويها عن دكتور علي حسن عثمان. أنا علي حسن وحد شيكتي إن سوماليا أي كجلتو احتلال وأن مضح بناني أي كأقدوين كسو بالله وكون سغال بقول تغاشي نيسي دحذي الله يهدى أن حلبانك طلحة هدى وشيغيا لباتة سوماليا لباتة كسنبا إن سوماليا أي إيضا مسؤولية ديدا أي قادة يسو بقول كيبا تغاشا أليو أن علي حسن أهان لباتة لباتة كسنبا سوجي تميسي مال أورانكرا احتلال كلام مجرى صومالي ايضا وفكو هبيق عمها ايضا اللغة اللغة حيرو قول غيرها سارت انا قول لقاك ما تغاق خيرا سؤال سوى مايا بارك واحد ودك عن واهورا لو صحي العني لبعتبغن يا اللغة تنقلين لسمي انا يا احنان كون يسغال بقول يتضبات يسدد جورال فلياني وكسو بحا بانورام اللي رهان كأخرني وحال يري اللغة قضب قال هواين أدون كان لدي زوليو أرنت الشوئية دا يدينت إسلامك تغالك أسواح بنا السوء جيتمي وهو حد ما أنت الوجره وعن لو يغانا نيو ولو دا جورج بوش من كان هذا أها حتى كل واقعي كون يسغال بقول يسغاشنك marka arintan Soomaali waa arin garab maahor loo soo tuntay loogu talagalay marka aan kuleeyahay 93 ilaa hadda wax filaba oo socda ma jiro wax walba waxa lagu soo saaray resolution united nation waxa kumeel gaarka allah dhan waana lagu bislayna waana lagu jilayna marka xildhibaanka soo sharaf qodan oo nin xildhibaan aan immunity haysta xildhibaanada kale la mid ka aha intaas way ku dhex jireen dawladda intaas oo dhan meeshii fadhiyeen waxaas kama ay doodi jirin dadku ma ay sheegaynin way iska dhex batluq leenayeen mas-uuliyadda inta ugu badan hadda ayagaaba qaadanay sababtoo ah kullukum mas-uul wa kullukum mas-uul an ra'iyatiha nabiyyi sama marka ayaga shakhsiyadooda waa siin weysiinay waxa ay gartaan marar ka qeyliyaan hadda bisilkii la gaaray waqtigii lala wareegi lahaa ee ku jirta Soomaali maamul goboleedkaani waxaan aashiinaysanaa grand strategy waxa dhaa lagu socdaa goboladaas waqooyi xigo dhan Itoobiya la rabaa in la siiyo goboladaas Koonfur dhan in la siiyo maarta Kenya meeshaan dhaxdan xamar raami soomta isaas u joogto islaal 10 sano dambe in ay u gasho iyadaaba la rabaa haddii mustaqbalka inoo xataa Djibouti waxaan ku kulli confederation ee kulmaadaan kulli iyad laga xukumo waxaa jira waa ururka ugu weyn laga xukumo waa aragteen meeshaas shiinaha u dhisay xarunta weyn oo meesha ku taalo keenina waxaa loo dhisay xarunta ugu weyn oo maaragtay United Nations ay ka maamusho halkaas go'da waxa markaas uma doontaa si wiigan kale dhacday dadkii dhamaa oo Amazon ka socday ninka ka socda waa nin Djibouti oo Soomaaliya kan meesha warbixinta ka bixinaa waa ku kala Soomaaliya waqtiga socda waa Soomaali marka caawi sovereignty madax banaanidii dalkan caawi wixii dowladda soo maray madaxweynayaalkoodii iyo prime ministerkoodii iyo golaha shacabkoodii caawi annaga raacyada ka ee banaanka joogna ayaga mas-uuliyadii noo qaaday ayaga rag wax inay marar ka qeyliyaan ay ka hadlaan ay ka hadlaan haddaa adiguba ka qeylinayn oo maalin walba qortaada lagu qalanayo adigu aad raalli ka ahayn dabcan inaad heerkan gaarto laakiin mas-uuliyadda badankeeda Soomaaliya malaha international community ale waa lagu garbo duubay nin la garbo duubayna ma dhaqaaqi karo wama in xildhibaan maxamed cumar dalxa waxaad sheegtay in dhibaatada badan Soomaaliya ay mas-uul ka tahay Soomaaliya gacantooda isku jirayso Dr. Cali Xasan waad maqlaysaa dhibaatada ugu weyn isagana wuxuu u tiirinayaa adduunyadan kale caalamkan maanta awoodda leh ilaah baa awood leh arrintan hadda Soomaaliya gobollada jubbooyinka khaasatan ka socoto kale maadaama baarlamaanka horna aad ka tirsaneed kumeel gaarka aad ka tirsaneed oo ciidamadii safka hore iyo ciidamada wadamada kale cod loo qaaday oo la ansixiyay inay soo geli karaan dowladda Kenya kama aysan mid ahayn ciidamadaas wadanka soo galay waaga oo Uganda ay horkicaysay iyo Burundi iyo Ethiopia intaba
waxaan ognahay dawladda Kenya wadanka Soomaaliya inay iska soo gashay iyadoo aan codno loo qaadan baarlamaan la marsiin wala madaxweynaha saxiix laga qaadan wala goliyo xukuumadii wasiiradii aan waqtigoodu u dhamaaday iska soo galeen kadibna ay macquul noqoweysay oo la farsameeyay oo la dhaayay amisoo aan ku darno macquul ma ahsan aan dhibaatada inta badan calxas uu leeyahay caalamka ayaa ku haya mala dhihi kara waa runtiisa maadaama ilaa hadda xildhibaanada aysan ka hadlin baqaabka ay ku soo galeen ciidamada Kenya aan Soomaalida ay ku maamada ishiisa la arka ushiisa lagu tumaa haddana Soomaalida ayada laga helin in nugeyl oo malayn maayo waxyaabaha faraha badan ee annaga aan ku eedeyno caalamka in Soomaaliya maanta annaga aan u nisbayn lahayn maaragtay in lagu hayo faragelin ama dhibaato annaga Soomaaliya waxa aadan inkiri karin maanta Kiiniyada annaga inta hadda aan ka tirsanayno markii aan isku sameyno midyaas oo haddii la yidhaahdo Soomaaliya Kiiniya ma cadowbay u tahay mise saaxiibay u tahay xeryaha dhadhaab marka adiga aad ka bilowdo codkaasi waxaan u malaynayaa jawaab ka badan midda hadda annaga isku hayno ayaa meesha ay ka soo bixi lahayd oo ninka markaad weydiisid dadaab inaad timaado maxaa ku keenay maxaase kugu kallifay inaad halkan lagaaga owdo ma aragtay xeryo oo sidaan oo kale ah wuxuu sheegan lahaa ilaahay baa yaqaan Soomaaliya iyagoonan diinna isku dhowraynin dadnimana aanan isku ilaalinaynin dowladnimo iyadoo afrika oo dhan iyada markaasi ay sanka ay ka haysato ayaa waxaan ognahay wixii iyada ay isku samaysay inay meesha maanta iyada ay taallo inay sababteeda iyada ay leedahay haddaanan Soomaaliya iyada aanan isgooynin maaragtay adimaha maanta ma gurguurateen adduunyada shanta qaaradood ee ku nool meel weliba ee Soomaaliya maanta adiga aad tagtidna ayadoo qaabdaro ugu nool iyo ayadoo siyaabo kala duwan u fakaraysa iyo ayadoo dhaqan doorsantay iyo ayadoo laftirkeeda soomaalinimada qaar ka faanayaba xataa waad arkaysaa iyo qaar kale udubilaysanaya waxa meesha dhigayna waa garan karnaa nin qabiil looga saaray meeshaasi uu ku noolaa qaar la yiri iyagoo soo taagan shaadanayo maaragtay ee waddankii ay oga baxeen qaab qabiil maanta aadan ku soo qaadi karin haddii aad qarannimadii iyo wadananimadii ee adiga aad xusuusatid waxa adiga ay maanta ay ka tirsanayaan ninka kale ehelkooda ahaa ee soomaaliga ahaa ee inay asaga isgarabsadaan ee cadow qura yeeshaan la wada rabay ota ayaa ka xun marka aan dhab ahaan u wada hadalno oo annaga runta aysu sheegno oo soomaali ahaan u wada hadalno waxa annaga aan ku eedeyno international community waxyaabaha ruuxa bani aadamka marka asaga uu gaajoodo oo walaalkii uu yahay kan dhibaatada asaga ku hayana waxaa iska jirta mutidaysa hungry man is not free in gaajaysan gob maaha maanta jaaliyadda soomaaliyeed ee caawa igala hadlaysa yurub kuwa dadka soomaaliyeed ee kii xataa uu haysano inuu kusoo biiro u yimaado maanta mar un airborka maka degi kartaa london adigoo nasiib leh ama maka degi kartaa maraykan iyo maaragtay iyo scandinavianka iyo kuriyoonaya maana maanta marka cadeymana awismaan iyo bay iyo bakool iyo mar un jubada hoose iyo maanta dhulkan ee dadka kale ee gartay faa'iidadiisa inta maanta ku haminaysa ee soomaali ahaan u fakarayso way yar tahay ee weliba inay kasii baxaan ayaa weliba qaarkooda meel aanan loo mari karin nolol ayay usii marayaano bad iyo saxaare iyo dhul oo ilaahay og yahay ayay maanta ayagoo kasii cararaya soomaalinimadii iyo qarannimadii iyo waddankiiba maartay ee nacay ayay kasii tagaan waxaad naceebsiyeyna boqol iyo sagaashan waa soomaali ama nin gurigiisii isaga lahaa ee dhaxanta ka seexanayo kan ku hoygana soomaali u yahay hadduu subaxdii u yidhaahdan allah alla miyay gurigeygan u baahna igaga qax ama igaga bax ama beertaydi isii ee isaga la soo hortaagan yahay qori caaradii amxarra maan umalaynaya kaasi wuxuu kasoo cararay kenyana ma aha jibuutiyana ma aha ugandesna maaha burundiyana ma aha united nationsana ma aha golaha ammaankana ma aha international communitygana ma aha haddaan soomaalinimada annaga aana la isku xaq dhowrin oo aan diinta la isku xaq dhowrin oo aan dadnimada la isku xaq dhowrin cadow waa ka faa'iidaysanayaa meeshuu doonaa ka yimaado
لكن تلك اللوغاية إلى أيضا بولون نمضة وحيطة معناها إلى أيضا كان طيب يا نادة حلوانة أيو وصاري حلوانة الصومالية دمان تبع اللوغية يا بعد بولون نمضة إذا بنواه الله يساو أنا بشيكات إذا معطي مساجي كل غمات دافو تحفظي كما عارتي إيه ورغة سوى بارسينة يا أمضة ميل إيجي وغابه وحالي ليه وركيا سيو ميل لير وأنا وحانا أنا غرال لكين وكوب إيجي هبيكي وحوالي قولي سالغو ميران أيام ميشا قدر إيجي وغودي ليا حالي إيجان أولي دقامير وحوالي اللي آمين جيرين با مقدشة مانت اللي قودي لي ومراقع سيلا يو سيلا ميد أيال لرنتي أمضة كي كوهاري دالكي أساقا فمالي نماذا كوم ينتيز لها أما ودنك أشغين لها أما إساقا أوف ويكتم أساقا أوهي هاي إنو مانت داد نماذي دولة نماذي أساقا إنو مانت مجا عاسكرية إنتي ترنال لأي تحت المعنات ودنك يكون جوا أيا هندرات كونول وحاقوها يعني فمالي أي تحاي مجا aan ka dhaxgalo ali xasan professor oo ku soo laabanay ali xasan markaan aan ka gudubno in caalamka fargelin lagu haya iyo caalamka fargelin lagu ma haye anaga fargelin isku hayna hadii aan u soo laabano in jabooyinka iyo arinta kismaayo maanta meel xun ay maraysa oo golaha amaanka ayaa arinta kismaayo ka doodaya oo la hor dhigay ee kismaayo waxaan ogeyn 20 sano ugu dambeeyay in dad Soomaaliyeed amba qabiil ha ahaadaano amba dad yani dano gaarka u qararay ha ahaadaan isku bedbedelo umbay ha jirtay maxaa Soomaali ka batay maanta oo Soomaalida ka sii batay keenay in yani igad maanta ay interest badan daneen badan ay dareeso arinta kismaaya maxaa keenay isoran kartaa adiga Cali Xasan ahaan inta horta su'aashaas ka jawaabo waxaan rabaa inaan board of qualification u cadeeyo maarka xilbanka xilbanka waxaan u sheegayaa inta asaga hadda xilban ahayn dawladda jirjirta Soomaaliya annaga 1900 ee dawladda dib qaadanay Soomaalina saalay isu jirjirtay waxay isu jirjirtay war iyo gabar yar oo la kala qabsaday iyo eelal iyo waxba la isku jirjiray arin dhaqameed ahayd saas intii la isu dilal xadeedana xalisay jirtay waxaan istilkaan ilaa heerka soo gaarsiiyay ururka lagu daadiyo asoo cuna qabatay qabo oo balaayada waa qorshe loogu talagalay leeyahay xildhibaankana mas-uuliyadiisa ha qirto caawa ha qaato teeda kale dadkan uu leeyahay xuduudaha ku gaajeen kulli waxaan oo dhan waxay ku joogaan convention geneva waxa waa qaramada midoobayga waa hore la xaseexay dagaalkii labaad adduunka annaga yurub kooda joogay ku ameerika joog convention geneva ku joogna waa kaas xarabmayna qaadato mana qaadanayso maxaa jira convention geneva ma isa siixin waa qorshe lagugu talagalay halkaas lagu naasku jiraa haddana waa magacaabay xarunta ugu sareysa united nations meesha joogaan international community girgiri ayaa la yiraahaa wuu yaqaanaa baan u maleynaa xildhibaanka girgiri xafiiska soo weyn meeshaas laga maamulaa waxaa joogta toddobaatan iyo saddex injuw ilaa soddon iyo saddex oo local ah yaa meeshaas ka wada faa'iideysto iska dhuuqa dawaadan cali xasan waa ku fahnay waa ku fahnay su'aashaan ku weydiiyey usii gudub alo raaliya su'aasha markaan u soo noqdo hadda koorna waa ku wargeliyey waxaan ku yiri linda linji operationkan ee kenya wadato yaa waxaan oo dhan ka dambeeya waxa ka dambeeya batroolkii iyo isoonkii la sheegayo halkaas ku yaalay shirkadihii oo ama faransiiska ha noqdaana ama ameerikaanka ha noqdaana ama norway ha noqdaana ama talyaaniga ha noqdaana tan faransiiska oo total la dhaho tan maraykanka oo andarok la dhaho tan norwayka oo stil la dhaho iyo tan talyaaniga oo eni la dhaho intaasaa diyaar u ah isoonkaas inay ka qabsadaan mashruuc kala ku daba xiran oo laamo laga sameynayo oo laamsa la dhaho waa laamo port south sudan ilaa halkaas ilaa ethiopia tareenii adduuna loogu talagalay waxa sana la isku xiro waa qorshe ballaaran oo weyn grand strategy a la dhahaa professoro maraykana ka hadlay waa idin hayaa detailkooda haddii waqtiga lagu simo waxaas o dhan waa idin sheegi karaa qorshahaasa ka dambeeya inay ka hadasho maxaa keenay mas-uuliyadda marka ay lahayn xildhibaanada iyo muxuu ahaa prime ministerka maanta waa magacaabiga iyo madaxweynaha ilaa hadda kama aysan garanin waxaa la yidhi waa kenya lala hadlay waa bal arrintaas waa baarinaa la yidhi iyagaa la yidhi hadda hala qaado wixii waa la raray 10 billion waa lagu raray 270 kiis maanta keliya la raray waa baxday xanta loo wadaa united nations naftirkeeda oo warqada qoraalka qortay oo dacda galaysa oo ka celisay xanta islameysha haddana loo wadaa wax bedeli kara male wax ka hadli kara male marka dalkan adeer ixtilaal uu ku jiraa waxbana lagama qaban karo walaa haddii amisom ay tagto walaa xifkalaada ay tagto kenya waa u madax banaanta 100 mar uuna ka hadlay wasiir ku xigeenka koowaad ee maaragtay ku xiga odi
سؤال والبقى اللي أرتاس بقول مرة على جهزي وأكوشة البرلمان كده حتى ما السؤال سؤال ما أعرف شو جريسان شو تكان مارك كين يا ماشاس بأمر كتغلين إيش ده كان وكتابينا حتى من دون راح يقول لي اسمه جرجر إيش كده أمد داره نبي محمد أجله يا أسامة الكالب وعد من أوسك إنه يعني النبي يعني يوسك ولا صدق ولا حلفنا مارك ولد منافق يدك كود واجلا ما لا وين أدوك أنتو كده ما لا واجلا مارك اللي بعنا وزير اللي ما حوينا هل كود حق عسانه arinsan haka diyaano maanta meel sugan ha geeyaan hadii kale shan ku sheego wadanka xisaal ku ku jira halkaas uu ku socdo oo okay aan xiliban dalxa waad maqleysa abooyahniin fara badan oo Soomaaliyeed ayaa qaba fikirkan ah arimahan kisraayuhu goolada jabooyinka in yani ay ka gaabiyeen xilibanadii iyo madaxdii ugu dareysa dalka ayta si cad aysan ugu hadlin ilaa hadda idinku waxa tihiin xilibanadii u dhaartay wadanka qaranka Soomaaliyeed u dhaartay umada Soomaaliyeed inay badbaadaan iyo dalka intaba arinta idinkaga aadan dhibaatooyinkan ka jira guud ahaan Soomaaliya qasatan gobolada Jabooyinka masuul yahay ilaa hadda kama hadlin arintaas waxaan filayaa imam shafi'i baa wuxuu yiri ayna riba inda kulli aydin kaliila wa ayna suqti tubdi al-musawiya indoo hadii ayaga ay wax ay macab yihiin waxay iska sheegaan mar waliba wixii xumaanta ay qofka ay uga jeedaan laakiin si qofka ay jecel yihiin xataa bii ayba uu leeyahay maalkaan oo wanaagiisa ay sheegaan taana kulliiba waxa waaye hadii dawladdu maartay qof iska neceb waxa waaye hadii wax qabateed iyo wax qabadinbu waxa uu muuqata eedeeda laakiin ninkii dawladnimo isaga maartay ee marka garanaya jecel maartay waxa ay kala maqan tahayna ku hayso xanuun wixii ay qabteen xildhibaanada iyo dawladda maartay ka horeeyay wadanka meesha ay gaarsiiyeen dadkii khayraadkiisa booray wadanka burburiyey maartiisii raray warshadihiisii dibadaha ka iiyey ummadiisii qaxiyey meel weliba maartay ka tuuray Soomaaliya dhibaatadii ay geysteen arkay maysid dad dhaliil u haya ee hadana dadkii from the scratch kasoo bilaabay meel aan xafiis oolin meel aanan ciidan qaran ka dhisnayn meel aanan askari boolis a joogin meel aanan shaciba ka jirin nin allaanimar ninku ka xoog badaay wuxuu doona uu ku samaynayo maydkii la dila xataa xabadihiisa la isweydiinayo orantii ninkii wax laga dilay biyo la siin lahaa amiga xabadaha aniga aan ku dhuftay sii qaybteeda ama maartay ma aasan kartid ma duugan kartid ilaa aniga aad iga siisid maartay waxa aniga aan rabo inaan aniga aan maartay aan ka qaado waxyaabahaas oo dhan taariikhdii lasoo maray oo dhan baaba waxaad moodaa in dadka qaarkii aanan doonayn in lasoo qaad qaado ama in lasoo dulmaro dowladnimadu way duntay maxay looga duntay yaasena baday inta la sheegayo ee dhibaatada hadda ee annaga kiniya gadaashii inay qaadatay xorriyad 1963 bay qaadatay soomaaliya 60 bay qaadatay waxaa dadkeena maanta annaga inay xeryaha maanta ee kiniya inay gacanta ay horsadaan maanta ee keenay ee annaga gabdheena lagu qabsaday meesha keenay waxaa annaga inay caruurteena iyo gabdheena kuwa maanta ugu quruxda badan in tanzaniya beeraha lagu fasha keenay maxaa hableen in loogu umaliyo liibiya maanta inay maanta ay xabsiyadooda ay dhex jiifaan keenay maxaase caruurteena ayagoo badaha maray inay maan dunida ay xeebaha dhexdooda ay ku dalyaan yaaba kuwa maanta yurub iyo america ayaga nolol fiican bay haystaan lagu tuumaya xataa laftirkooda waxa ay ku nool yihiin annaga qaarkood aan aragnay yaab gaadsiiyey heerkaasi annaga maanta waxa afrika aanan soo marin bal ama kuwa dariska nala ah ugu dambeysay waxa waaye marka annaga aan fiirino haddaanan annaga aanan qaadanaynin shacbiga soomaaliyeed ee asaga boqolkiiba 80 xumaha dhexdooda ayaga laga abuuray ayaga isku baabi'inaya maalin walba aniga kaa fiican iyo aniga kaa roob iyo aniga ku haboon waxa meesha ka taagan ee hadda maanta kan ugu dambeysa ee mayd maxaa ugu dambeeyey kan hadda masiida ee Jabooyinka kaliya lagu soo halqabsanayo aawa Jabooyinka dadkii ku noolaa aawa shabeellooyinka dadkii ku noolaa maxaa diiday ummadda Soomaaliyeed maynan ka mid ahayn maxaase ay ugu qiimeyn la'yihiin dadka kale ee walaalahooda ee had iyo jeer doonaya inay ayada si bursiin ay doonaan ay raadiyaan hankooda uu ku salaysan yahay in had iyo jeer ayada ay noqdaan kuwa wax weliba ayada ku roon dhaqaalaha ayada gacantooda ku roon waxbarashada ayada keliya uu ku roon eena talada ayada keliya ku roon wax kasta oo ummaddii Soomaaliyeed ay ka wada dhexeeyeen ayaga mumaan ay weelaan dadka doonaya
dadka marka la soo adeegsanayo waa kuwa dalka lagu burburiyo waa kuwa aqoonyahanada lagu leeynaayo waa kuwa maartay wax garadka Soomaaliyeed lagu qahiyo lagu talagalay waa kuwa masajidada maartay aan laga dili karin ummada Soomaaliyeed ee hatta ilaa ka arreen maartay ciyaadada ayaga maartay ee lagu soo talaalay waa kuwa adigu haduu san haysanin min Soomaaliye u kaalmaya kuma la dhaco annaga waxa aan ognahay wadaniyadeenni iyo qaranimadeenni markaan si sax ah u wada hadalno askarta Itoobiyaanka marka asiga bangiga hor istaagay markii jabada uu ahaa way is yimid badbaadsaday annagana waa boobni ma garatay maantana waxa waaye wadaniyimada waxa uu cadcado uu shaqsiyad badan dadka ugu dhibaatada badan ee dadka Soomaaliyeed meel ay kaga harsadaan annaga la garanaynin tu wax loogu sheegana aan la fahmaynin had iyo jeer iyaga qaylada ma aratay oo hasha intay waxa neeriyada cuntay badan sharcabaadaad ee injiri annaga Soomaalinimo aan dadka aan isugu sheegno waxa annaga naga hadlaysan annaga aan iska hadlaynayn aan ogaano in Allah la yughayyiru ma biqawmin hatta yughayyiru ma bi'anfusihim wama rabbuka bidhallamin al'adid ilahay ummadiisa ma dulminayo annaga ilahay Itoobiyaanka nagama jeclaanay ilahay Kenyaanka annaga inuu naga jecel yahay maaha ilahay annaga wadankii kalaab ee Jabuuti annaga ay walaalaheena ahaa inuu maanta cirka uu maraya caddaas annaga inaan saxadaas aan fadhino ilahay annaga naguma xukumin waa waxaan annaga isyeelnay ilaa annaga iska bedelno dhaqanka annaga aan caadaysanay sida Soomaali hadda ay u taalana ilahay nagama bedelay waana nalagu sallibayaa dulmiga markuu bato wax kaa xoog badali wax kaa xunbo ama xataa xaakim daalima Allah ka dhiga lagu sallibayaa laakiin waxaan sheegaynaa annaga dadka dowladda keliya inay eedeeyaan ayaga ee saaxiibadeena ama walaalaheena ayaga keliya aad moodo inay u furan tahay wadanka qofna markii loogama aha la yimaado wadanka marka kadibna talada iyo ra'yiga fiican ee looga badbaadi karo in adiga walaalkaaga nin shisheeye ka ilaaliyo oo maalin walba adiga burigiis uu kaa dhiciyo nin ehelkaaga ama nin sokeeyaaga ama nin waanda adigu ka xigsado mid kale walaalkaaga ah ama ma atay adiga maxinkaaga ahaan lahaa ima adiga uu yiraahdo ayaan soo kala celcelinayaa kuwaan aan kala qabanaya sidii wuxuustii annaga waxa darajadaasina gaartay huwa arday mudatay waa inaan isweydiinaa maxaa aniga walaalkayga aniga nin shisheeye igaga celcelinaya maxaa aniga walaashaydi aniga aan laga celcelinaya oo aniga maasay maalin walba go-aan sidii aniga ilaa gabadha Soomaaliyeed xildhibaane waa maafan tahay barnaamijka waxaan ku gudi jirnaa gabagabadiisii dambe haddana waxaan ku wareejinayaa dhegeystayaal saaxiibkay cabdicasiis maxamed axmed dhega cadda uu ku sugan isweynan cabdicasiis mahadsanid ilyas qalin professor dalxa markale haddaan kuu soo noqdo dabcan waxaad ka dhawaajisay in aad meel hoose ka soo booday aya cali xasan ku soo waxa waaye dadkan uu sheegayo oo biraha furtay iyo balaayada sameeyey waa dad rayid ah wax booday waana nimanka aan ka sugayna inay xildhibaanada mooshinka keenaan oo la geeyo heegin la geeyo aan u baahanahay nimankii warlordka iyo nimankii wadanka dhibaatada geystay laakiin nimankii niman shacabi iska dhigayaanoo banaankaasi joogaane waxa anaga mas-uuliyadda ama aan u idmanday shacabi dr. Cali Xasan waan ku soo noqon doonaa wax yar igu jir professor Dalxa
ما لا أران كرا حلبان دي سوماليات هي دولة دي فدرالكا أو مانت لجسوجا هي أفر سنة أو حقبضة هي إن يدلك كسرتو حالها مركسن وكجرو دجال هذا هي وليبا قاجد هي دي بناء حاجة برشدة هي هرمركا إن أي بجبتيبا قرن مدي سوماليات إن إلالي سو ما دام مجال هذا كسماي أو عاصمة أنت وجرت أن أجنعي ay ka talinayaan xoogag dawladda inay la jiraan lagu sheego balse ka jiro iyo waliba ciidamadii Kenyaanka oo qalabkoodu u dhanyahay diyaarada wato doonyo wato maraakiib wato taangiyo wato oo magaalada Kismaayo aad u maleysidba in ay u la wareegeen sidii dal ay ku soo duuleen oo kale in dawladdi Soomaaliyeed ay gabtay qarannimada ilaalinta qarannimada Soomaaliyeed waxaan filayaa waa waxa aan arag wax ka sii shisheeyaa nafsiir ee Soomaaliyeeda Kismaayo walaalay farabadan ee Soomaaliyeed oo muhiimadeeda ee dawladda maanta waxay ka qabatay iyo heerka ay marayaan hadii la fiirinayo waxa tusaale idinkugu filan Muqdisho oo shalayna qashinka xataa hadii dad wala ku saalay yiraahdo oo bil jiray ama qori soo qaadan jiray oo qashinka yahay ka taaban bil jiray maanta waxay maraysaa in madaxweynaha lagu doorto minister iyo xukuumadiisa lagu soo dhiso baarlamaan lagu doorto odayaal Soomaaliyeed awood kastaba markaasi ha ku timaado aqli kastaba ha loo adeegsado 16-kii degmo oo marba reer dhinaca maartay u eryanayay dadka inay si Soomaalinimo maanta magaca adduunka in xamar ay tahay meel ay dowladda Soomaaliyeed ay gacanta ku hayso ayaa maanta waxaa loo aqoonsan yahay ama dowlad rasmiga ka jirto si qof waliba maanta aanaga daacsanayn gobolladana maanta ee dowladda iyada dagaalkeeda iyo cidii la qaashanaysa ha oo la qaashatay maanta in la soo hadal qaadabo Kismaayo ayadaa gaarsiisay oo ciidamo oo maanta dowladda Soomaaliyeed ee askaanteeda wata oo xooga dalka Soomaaliyeed la yiraahdo inuu Kismaayo lagu yeesho meeshii shalay qabiil iyo urur iyo maanta iyo dad gaar ah oo ayaga ay ka arrimi jireen in laga hadlo kuxisheeda oo cid waliba iska baatay waxay doonta ku sameynaysay ee iyada markii ugu dambeysay sitaran maaragtay saacad looga wada jaray wixii dal ku taal ee kala yimid maaragtay wadamada khaliijka ay u maraysay xisaabtaasi in dowlad tiraahdo lama jari karo ama laga soo celiyo ama lagu soo celinayo in dareenkaas iyo hadalkaasi u yimaado waxa gaarsiiyey ragga waddanka u babacdigay 22 sano inay dowladnimo raadiyaan ee waddanka ay u raadiyaan sharci iyo kala dambeyn inaan ay u dhisaan qaranimo ay u dhisaan golayaal dowladeed ay u dhisaan meel loogu soo hagaago Soomaaliya iyo dad magaala hadla ayay u sameeyaan haddii xataa sharci ee ay timaado adduunka soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyay ee barnaamijkeena amuuraha Soomaaliya oo ay ka qayb qaadanayeen todobaadkan professor Maxamed Umar Dalha oo ka mid ah xildhibaanada Soomaaliyeed iyo waliba doktor Caramishka ayaa waxa ay la daadihiyay saaxiibkay Elias Qarinle iyo waliba Yasiin Nabiker oo ku kala sugan magaalooyinka London iyo Toronto tan iyo intaynu dib ku kulmi doono barnaamijkan barnaamij la mid ah waa anigoo ah Cabdicasiis Dhagacade oo idinkaga tagayo sidaas iyo nabadgelyo ismaqal dambe oo xiiso leh.